بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا وعند وضيال كسود وادا برامجك ورجسيدا وتطبات كي بحلق عن أوكرانيا كريمة ده حرونتا تي في وكل هاي عاصمة الصومالية مقدشو برامجك ورجسيدا عالم كي وحيا بها قرآن وحيا نقصو قادرنا قرآن لذا لقدا بعجر لذا حي ورجسيدا عالم كا دبعا ورجسيدا ندين سوحلني وحا كمدا ورجسكا موكالة دا وركا لغم عابو صونا ايا دا بعد ور اي عوان نقول اكتاي وزارة دا عافمات كا حكومة دا سوماليا وكا هذا شي تاريخ دا الدكتور صالح عبدالله عمر شدو كالي ورجسكا تكود دا وندون تان برامجك ورجسيدا وحا كمد نقونا يا وكالة دا وركا شينوا اي دالكا شينها وباهيسين ان بوليسكا دالكا كين يا ay dad Soomaali ah kala baxeen xiriir qaxooti oo ku yaala dalkaasi Kenya sidoo kale wargeyskaasna lagu magacaabo African News ayaa baahiyay in hoggaamiyaha mucaaradka ay ugu weyn dalka Cameroon la xiray waxa sidoo kale ku daawan doontaan shabakada Burkina oo inta badan wax ka qorta arimaha Ethiopia ayaa waxa ay salaasadi oo ay taariikhdu ku beegnayd 29ka bisha Janaayo daabacday war ay ciwaan uga dhigteen ciidamada cirka Ethiopia ay dileen 35 ka tirsan mintidiinta Al-Shabaab intaasi waxay ahaayeen warbixinada ugu doorkaroon ee barnaamijka wargeysyada caalamka aad ku daawan doontaan u diyaar garoobay barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen qodobka ugu horeeyay ee ku soo qaadanayna ayaa waxa uu yahay wakaaladda wararka Soomaaliya ee lagu magacaabo Soona ayaa daabacday war ay ciwaan uga dhigtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay taariikhda Dr. Saalax Cabdulla wakaaladdan Soona ayaa wax ka qortay taariikhda Professor Saalax Cabdulla iyadoo soo xiganeysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxayna ku bilowday sidatan wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawzi Abikar Nuur ayaa ka tacsiyeysay geerida Professor Dr. Saalax Cabdulla Cumar oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda caafimaadka ayaa lagu faahfaahiyay in si kooban qaar ka mid ah waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ummada Soomaaliyeed la wadaagaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Professor Saalax Cabdulla Cumar oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa dhaqaatiirtii tiirka u ahayd daraasadda iyo dhaqangelinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed wakaaladda ayaa ka hadlaysa waxqabadka Professor Dr. Saalax Cabdulla Cumar waxaana ay leedahay sidatan wuxuu waxbarasho heer takhasus ah ku soo qaatay dalka gudahiisa iyo waliba dalal kala duwan oo dibadda sida Mareykanka, Talyaaniga, wadamada Carabta isagoo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada oo uu ku shaqeynayay in ka badan 38 sano. Wuxuu ka soo shaqeeyay dhammaan gobolada dalka iyo waliba wadamada dibadda. Wuxuu ahaa dhaqtar ku caanbaxay samafalka gaar ahaan wax u qabashada iyo waliba daryeelka haweenka iyo qoysaska danyarta ah. Isagoo maalin kasta arbaca ku sameyn jiray cisbitaalka Banaadir qaliimo lacag la'aana burburkii kadib wuxuu waxqabadkiisa u badnaa xaryaha barakacyaasha iyo xaafadaha isku raranka ee magaalada Muqdisho hareeraheeda ku yaala wakaaladda Soona ayaa warbixinteeda waxa ay ku soo gabagabeenaysaa sidatan wuxuu gobolada kala duwan ee dalka u aaday jiray olole daryeel ee la xiriira caafimaadka haweenka xaaladoodu adag tahay iyo kuwa danyarta ah wuxuu bare sare ka ahaa kulliyadaha caafimaad ee jaamacadaha kala duwan ee dalka isagoo ka dhigi jiray maadooyinka dhalmada iyo cudurrada haweenka wuxuu ahaa qabiir ku caanbaxay qalimada cudurrada haweenka soona saari jiray dhaqaatiir badan oo aqoon u leh takhasuskaasi dabcan warbixintaasi waxa ay ahayd oo islamarkaasina lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliya ee Soona kana hadlaysay warbixin ay wasaaradda caafimaadka ay ka soo saartay ababa ay ciwaan uga dhigtay kana hadlaysay taariikhda Dr. Saalax Cabdulla Cumar waa tahay wakaaladda kale ee xigta daawadayaal waxa ay noqonaysaa wakaaladda wararka ee Shinwa
ee kasoo baxda dalka Shiinaha ayaa qortay in booliska dalka Kenya ay dad Soomaali ah kala baxeen xarig qaxooti oo ku yaala dalkaasi Kenya. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Shiinaha, kana mid ah wakaaladaha ugu afka dheer, ayaa daabacday war ay ku sheegayso in ciidamada ammaanka dalka Kenya ay soo xirxireen dad Soomaali qaxooti ahaa oo ku noolaa dalka Kenya, waxaana wakaaladda warkeedu ay ku bilaabaysaa sida tan. Booliska dalka Kenya ayaa talaadadii sheegay inay su'aalo weydiinayaan 12 qof oo odaysanayaal ah, kuwaasoo ay ciidamada booliska ka soo qabteen xerada qaxootiga dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya. Taliyaha booliska Kenya ayaa waxa uu sheegay in ragga la soo qabtay ay si sharci darro ah ku galeen xerada dhadhaab, isla markaana ay ka shaki qabaan inay xiriiro la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta uu sheegay taliyaha. Wakaaladda wararka ee Shiinaha ee dalka Shiinaha ayaa kasii hadlaysa qaab qabashada eedaysanayaashan, waxa ay kaloo ay sii leedahay howlgal ay fuliyeen ciidamada sida gaarka ah ula dagaalama argagixisada isla markaana ka dhacay xerada qaxootiga ayaa sababay in ciidamada ay ku guuleystaan inay gacanta ku soo dhigaan dadkan, waxaana taliska booliska ee dalkaasi Kenya ay sheegeen inay baaritaanno ay wadaan. Taliye Joseph Bainet ayaa sidoo kale sheegaya in eedaysanayaashaasi mid ka mid ah uu haysto 2 baasaboor oo New Zealand ah, haddana uu ku qoran yahay 2 magac oo kala duwan, taasi oo dhalisay shakiga ay booliska qabaan. Wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha ee Xinhua ayaa sheekadan ku soo gabagabeynaysa sida tan. Xarigan lagula kacay dadkan qaxootiga ah ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli si weyn loo adkeynayo ammaanka gudaha dalka Kenya kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotel ganacsi oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Weerarkaas oo ay 15-kii bishii Janaayo sanadkan qaadeen. Sidoo kale weerarkaas ayaa sababay inay geeriyoodaan 21 qof, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tirintaas ka badan. Warbixintaasna waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua oo ka mid ah wakaaladaha ugu afka dheer dalkaasi Shiinaha. Weli qaybihii dhexe ee barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ay qoreen ayaynu ku gudi jirnay, markana wargeyska kale aynu soo qabanayna ayaa ah isla markaasina lagu magacaabo Broken oo inta badan wax ka qorta arrimaha dowladda Ethiopia iyo weliba guud ahaan Ethiopia. Ayaa waxa ay talaadadii waa taariikhdu ku beegnay 29-kii bishii Janaayo daabacday war ay ciwaan uga dhigtay in ciidamada cirka Ethiopia ay dileen 35 ka tirsan mintidinta ama kooxda Al-Shabaab. Qoraalkan waa shabakada Broken News daabacday ayaa waxa ay kaga hadlaysaa war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Ethiopia, waxaana warbixinteeda ay ku bilaabaysaa sida tan. Ciidamada Ethiopia ayaa sheegay inay dileen 35 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah toddobaadkii hore, sida lagu sheegay war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalka Ethiopia, taas oo ay baahisay warbaahinta EBC. Duqeybtaasi oo dhacday bishii Janaayo 24-kii ayaa lagu dilay 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dadka la dilay ku jiray 2 hogaamiye, sida lagu sheegay warka qoraalka ay kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ethiopia oo ay baahisay Broken News oo soo xiganaysa warbaahinta EBC. Shabakadan Broken News oo kasii hadlaysa warkan kasoo baxay dowladda Ethiopia ayaa sidoo kale waxa lagu yiri hogaamiyaasha ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ethiopia ay sheegtay in la dilay waxaa magacyadooda lagu sheegay Cabdi Cusmaan oo ahaa madaxa guud ee howlgallada kooxda Al-Shabaab, iyo Cabdisalaan oo isna ay warbixintan kasoo baxday ciidamada Ethiopia lagu sheegay inuu ahaa khabiir dhinaca qarxinta bambooyinka. Saldhigga la weeraray ayaa waxa uu ku yaalaa deegaanka Buurheybe oo qiyaastii 75 kilomitir u jira dhanka bari kaga beegan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana duqeyntaasi Ethiopia ku sheegtay in ay ahayd bartilmaameed la doonayo in lagu bartilmaameysado kooxaha Ethiopia u taqaano amaba ay ugu magac dareen, isla markaasina ay yiraahdaan argagixiso. Warbixintan lagu daabacay shabakada Broken News ayaa sidoo kale waxaa lagu soo gabagabeeyay sida tan. Ciidamada difaaca Ethiopia ayaa sidoo kale sheegay in 4 gaari iyo hub kala duwan lagu burburiyay weerarka ay fuliyeen ciidamada cirka dalka Ethiopia.
weerarkan ayaa imaanaya xilli 18-kii bishan ay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ahi ku qaadeen kolonyo gaadiid iyo ciidamo AMISOM ah, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Itoobiya, kuwaasi oo marayay duleedka Burhakaba ee gobolka Bay. Waxaana weerarkaasi ay Al-Shabaab sheegeen inay ku dileen askar Itoobiyaan ah. Dabcan warbixintaasna intaas aynu kaga gudubno, waxaana lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo Broken News oo inta badan wax ka qorta dowladda Itoobiya, isla markaasina wargeyskeeda ku soo daabacday war ay ciwaan uga dhigtay in ciidamada cirka Itoobiya ay dileen 35 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wahdag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka wargeysyada ayaynu ku sii siqeynaaye wargeyska ugu dambeeya. Wargeyska African News ayaa baahiyay in la xiray hoggaamiyaha ugu weyn ee mucaaradka dalka Cameroon. Wargeyska African News oo ka mid ah wargeysyada ka hadla ama wax ka qora arrimaha Afrika ayaa daabacay ama shaaciyay xariga loo geystay hoggaamiyaha mucaaradka dalka Cameroon. Wuxuuna wargeyska ku bilaabayaa sida tan: Professor Kamtu oo hoggaamiyaha ugu weynaa ee mucaaradka Cameroon ayaa lagu soo waramayaa in la xiray xisbigiisa iyo dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha ayaa xaqiijiyay Isniintii. Kamtu waa hoggaamiyaha dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee dalka Cameroon ee la yiraahdo Cameroon Resistance Movement oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CRM ayaa la geeyay meel aan la garanaynin, waxaana loo baadigoobayaa garyaqaan u dooda. Inkastoo warbaahinta siyaabo kala duwan ugu hadlayso, wargeyska African News oo kasii sheekeynaya dhacdadan lagu xiray hoggaamiyaha mucaaradka ayaa waxaa kaloo ay leedahay: Inkastoo ay xukuumaddu weli ka hadlin arrintan, haddana waxaa la aaminsan yahay in xiritaanka lagula kacay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka inay la xiriirto banaanbaxyo nabadgelyo ah oo ka dhacay dalkaasi Cameroon, kuwaas oo isbuucii hore ka dhacay dalka Cameroon. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadka la xiray uusan keligiis ahayn, laakiin ay xiritaankan ay ku heliyaan xubno kale oo xisbiga ka tirsan. Waxaana warar soo baxaya lagu sheegayaa in su'aalo kala duwan la weydiinayo xubnaha la xirxiray, mana jirto faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya xariga mas-uuliyiinta xisbiga Cameroon ee la yiraahdo Resistance Movement marka loo soo gaabiyo loo yaqaano CRM. Wargeyskan African News oo warbixintan soo gabagabeynaya ayaa yiri: Arrintan waxaa si aada ugu hadlay hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo sidoo kale xubnaha xisbiga uu hoggaaminayay, waxaana ay aada u cambaareeyeen xariggan lagula kacay professorka. Xariga hoggaamiyahan waxaa xaqiijiyay mas-uuliyiinta xisbiga CRM, waxayna hoosta ka xariiqeen in markii hore la geeyay meel aan la garanaynin. Warbixintaasna waxaa lagu daabacay wargeyska African News oo ka mid ah wargeysyada ka faallooda arrimaha Afrika. Dabcan wargeyskaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ay qoreen si wada jir barnaamijka. Cabdullaahi Gacmo iyo Xamdi Faarax Ismaan ayaa idiin daadihinaya mid lamid a barnaamijkan. Haddii uu sarreeya saamaxo, intaan dib ugu kulmi doono aniga Gacmo isku duwan, waxaan idin leenahay nabadgelyo.